اسبدل هذا ما عم تقعوه وعم تلو كده اسبدل حتى بدل كينا اسبدل وهي اجنبي باي نوي من ايا ابربر وعينتي وهم اكرر ايا من ابربرويتة تبقرر ما ايان ايا دو سوك ابربر اخم لقلوه يبيو اي تبقرر كفرين ما شبه يحسو معها البحة علي البحة مايير كان مجالا بربرا عبد شاكور عدين هايا وحا كسو بحي ويرا لاياب لو كدي رجلين ايو ماندوريا خمرقا يو سيدو اوكالين اي داتكا سومالي دا اهي داغن كود بدلان و اي قاتان داغا مدر هير قلبتكا تاسينا اي تاي البحني مو اي كغهر رين اي سوميلاها كالي اي سومالي لان مجالا بربرا اي حارون تا قبل كساحل مایر کندی ریگه لی نایه مگاله دیو مسئول که که ها این خمر ریگه لاغه فرد دو کامل لگو ای بیو ای تایی البحنیمو یو هرون مره ای که گه هرین ایسا میلاها کلی ایا وحا او این تاسی کود رای داد کو داقان کود این ای بدلان و ای لقب صدان داقا مده داد که عدان که ای مگاله دا سی من ایا مدل و کله هد لایه داد که و مسئول که او یه های ایونه که چه دی نایه ویره هکن و کدی ریگه لی نایه وحیاب دین تا اسلام که کفوگ iyo sidoo kale dhaqanka Soomaalida oo ay tahay dhalinyarada waqtigan joogtay in lagu dhiirigeliyo ku dhigsanaantiisa iyo ilaalintiisa maadaama uu yahay kan lagu garanayo inaad qof Soomaaliya tahay waa markii ugu horeysay masuul Soomaaliya oo xil haya uu dhiirigeliyo dhaqanka in laga fogaado iyo sidoo kale magaalada uu masuulka ka yahay in gudaheeda looga furo dukaamo lagu iibiyo maandooriyaha qamriga oo weliba uu dadkiisa ugu sheego inay kaga horeeyaan meelaha kale ee deriska la ah oo ay tahay horumar iyo ilbaxnimo. Maayir Cabdishakuur Ciidin ayaana ahaa in markii ugu horeysay ee uu sidaas oo kale giftaan ugu sameeyo diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida ee suuban. Waa ninka keliya ee Kiir Sankore ka sameeyay $40,000 isaga oo dabakaaya haysta. Waxaan gaaray lacag aanan abidkeen nolosheyda aanan ku riyoonayn. وأنا شيكوي كماديسك يا خيالي جاهي وكل رجليو دلني يردا مجالا بربرا حرونت قبل كساحل وراه كصباح يوم من كاي وكل رجلينا يدين تسلام كين لقف جادو يسيد أوكر دقن كصومالي ذا إن لقط تقوايا وح وكم متيسن كراين وحيل كيستكوايو waxana laga dursugayaa talaabada ay qaadi doonaan xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Birbirre ee xarunta gobolka Saaxil ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed